maanta duhurkii waxaa magaalada Hargeysa ku geeriyooday abwaankeennii aynu wada jeclayn ee magaciisa iyo taariikhdiisuba ay saamaynta ku lahayd ummadda afka Soomaaliga ku hadasho oo dhan. anigoo ku hadlaya magaca golaha deegaanka, magaca shaqaalaweynaha dowladda hoose iyo shacabka Hargeysaba, waxaan marka ugu horeysa halkan tacsi uga dirayaa qoyska, qaraabada, ehelada, asxaabta, ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan reer Somalilan geerida naxdinta leh ee maanta ku timi abwaankeennii aynu jeclayn ee Hadraawi. waxaan Ilaahay uga barayaa marka ugu horeysa in Ilaahay dembigiisa dhaafo, in Ilaahay subxaana wa tacaala godka u nuuriyo, qabrigana u waasiciyo, uu kana mid noqdo addoomaha loo furayo daaqadaha jannada. geerida maanta aynu tacsideeda ka hadlaynaa waa geeri ina xasuusinaysa qof inagu qiimo badnaa oo tusaale ku ahaa marka qof wanaaggiisa laga sheekeynayo. qof lahaa hibooyin iyo sifooyin ay adag tahay in bini aadamka laga helo. wuxuu ahaa muwaadin noloshiisa oo dhan ku soo qaatay ummaddan nolosheeda iyo dhismaheeda iyo wanaajinteeda iyo wuxusheegeeda iyo hogol tusaalinteeda. maalin walbana oo uu joogana wuxuu u taagnaa wanaagga iyo waxa uu isleeyahay ummadda dantooda ku jirta. qof ma geeri buu dhintaa? Hadraawi wuxuu dhintay geeri xalaal ah. waxaanu Ilaahay u oofsaday maalintii uu u qoray inuu adduunka ka tegayo. wuxuu inooga tegay taariikh, wuxuu inooga tegay aqoon, wuxuu inoo sheegay iyo wuxuu inoo yidhi baa qoran oo duuban. waxaan rajaynayaa shacabka reer Soomaalilan iyo Soomaali guud ahaanba in wanaaggii abwaan Hadraawi wax ka bartaan oo markastoo ay xasuustaan ay dib ugu noqdaan intuu inoo yidhi iyo intuu dardaaran inooga tegay. geeri waliba maalin bay leedahay, laakiin geeriyaha qaarkood ba adkaanaysa mararka qaarkood inaad ka hadasho. aniga qof ahaanna si gaara ayay ii taabanaysaa, waxay igu taabanaysaa Hadraawi iyo waalidkeen waxay soo ahaayeen, iyo maadaama uu isugu maalmo ka dambeeyey aabbaha iyo adeerkayba qofku ii ahaa. waxaan Ilaahay ka baryayaa maanta Hadraawi maalintiisi buu dhintay, wuxuu nooga baahan yahay inuu duco weeye, in Ilaahay ducadeeda uu aqbalo oo dembigiisa dhaafo oo uu ka mid noqdo kuwa qabriga loo nuuriyo, loo waasiciyo, ee daaqadaha jannada loo furo. ummadda reer Soomaaliland oo dhanna waxaan ka baryayaa, ka codsanayaa inay Ilaahay usoo baryaan oo ay usoo duceeyaan abwaankeenna qaaliga ahaa ee intii badan inuu noolaa waxba aan nagala hadhin, inuu wax inoo sheego oo maanka iyo maskaxaaba ku shubo wanaag fara badan, iyo inuu naftiisa oo ayta ugu qaalisan u huray oo ummaddan u soo halgamay inay xornimo hesho. cimrigiisii oo dhan buu ku dhammaystay dadaal iyo dad jacayl iyo dal jacayl. ilaahay waxaan ka baryayaa dadkuna inay ugu abaal ceshaan in marka ay xasuustaan ay u duceeyaan. ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
ولا سودك أبك دهبشيل سياد سفود العجو قدرته مرك أدل سودك تو أبليكيشن كدهبشيل أدل عك الدريسو استعمال كور كخدمة الآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستحت تشير وقول رأي أدل عك الدريسو عن وح خدمة هلاقا قادم دهبشيل هالفضيدي هاجمالية ديت.